magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shir weynaysha nadaururka shaybaadhistayaasha Soomaaliland oo magacooda loo soo gaabiyay Soomla. Waxaan munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ururkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, mas'uuliyiin ku socda ururka dhakhaatiirta xubno kala duwan, xubno matalaya jaamacadaha. Intay munaasabadda socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha ahmiyadda shirweynahani. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee ururka shaybaadhistayaasha Muxyiddiin Axmed Jibriil, waxaanu sheegay waxaan halkan uga mahadnaqaynaa runtii, oo waxa weeyaan aan aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan initiationskii ka qayb qaatay in shirweynahani qabsoomo, oo ay ugu horeeyaan saan hore u sheegay jaamacadda Adna oo ka qaatay markaa contribution ka geystay. Waxaan ku xijisiinayaa jaamacadda Armas oo runtii waxa weyaan iyaguna nagala qayb qaatay, jaamacadda Shifo, jaamacadda New Generation, jaamacadda Alpha, jaamacadda Muradijaax International, wasaaradda warfaafinta. Sharcisiintu mar waa bilaash. Imika diiwaangelintii jiseeda markii hore dhan bilaash bay ahayd, sidaa rabo waa la isla baryayay, imika lacag baa lagaa qaadaya, markaasaa dowladda hoose tag lagu odhanaya dabeetana waa dekadeed mise maalintii bilaashkaydna waa lagu taagan qaadato. Imikan waxaan leeyahay hadday imika sharciga qaadan weydaan jeena wari bishaa jeena wari haddii wixiini ka daba mara lacag baa laydinku soo rogay, hadhona lacagtaan ugu badan baydan odhan doonta. Marka imika waxaan leeyahay bishaa jeena wari sudankeeda ka faa'iidaysta, nin walooba isdiiwaangeli, meheradaada diiwaangeli, nin walooba saan uwada shaqaysano. Waxaan garanayaa 2011 ayaa waxaa xumad yarba igu dhacday. Markaasaa waxaan u baahday in kaneeca layga eego wax sahlan. Talaxgeen tagaayon iskaga qaadaa blood slide. Markaasaa la yidhiday meel heblaayo ayaa laga tilmaamay. Meel heblaayadii baan doondoonay waan soo helay. Waxaan sii maray dukaan, waxaan sii maray waxyaabo kale, meel baan tegay, warwar baan ka qaaday. Waxaan yidhi Armad, kanaacadan lagaa baarayo wax ka sii weyn ka soo qaadaa. Waxaan dareemay in baahi weyni ay dalkeenna ka jirto dhinaca shaybaadhada. Kaaryar baan sitaayo, waxaan leeyahay United Nations pensioner baan ahay, UN medical insurance baan ku jiraa, kaarkaygaa yar meeshaan doona adduunka waa laygu soo daweyn karaa, diyaarad baan raaci karaa, Jabuuti baan tegi karaa, meel ka sii fog baan tegi, dhakhtarkaygii London baan tegi oo laygu soo baari. Laakiinse qofka aan intaa haysanay xaquuqtaga maxaa u miceena islaanta yar, odayga yar, wiilka yar, hooyada yar, qofka xanuunsanaya ee u baahan in shaybaar laga qaado oo xanuunadiisa la hubiyo, hawo xaquuqtaga ma halkaa aad blood slide-ka aad shaki ka qaaday inuu blood slide-kaasu mar haddii qofka caynkaasi kaa qaadayo arma wuxuu jawaabta uu ku siiya aarmay runba noqon weyda falo maxay dadku sameeyaan. Halkaasaa igu dhalisay in loo baahan yahay in shaybaadhada la tababaro, in la helo dhalinyar fara badan oo laboratoris ah, waayo waxaa muhiima jiil walba inay la socdaan dadkiisi. Waxaa shalayta nasiib darra ahayd markii waddankaynu soo galay in tiro yar oo kooban oo xitaa aan tobanna gaadhayni inay ahaayeen laboratoris, oo ilaa xitaa TB-ga TB in lab spacement-ka meel kaliya lagu wada samayn jiray isbitaal gargashan bay waxbood ahaayeen. Maanta in la helo gobol walba laga helo, oo laga helo dhammaan isbitaaladii waddanka, oo imikana insha allah aynu u gudbudayno inaynu u sii gudubno xanaanooyinkeenii ama MCS-yadii, taasi runtii wax weyn weyn bay noo noqonaysaa. Waa runtii wax lagu farxo. Aad iyo aad baan idinku dhiirigelinayaa in aydun horow marisaan aqoontiinna. Hawl weyn baa haysaan, maamul wanaagsan baa gasheen, si wanaagsan baa isu maamusheen. Waxaan doonayaa idinka sida tallaabada hore imika aynu hayno waa dhaqan, waa taan markii hore imikana waa ku dhammaynaya. Adna oo aabaheed dakhtar ahaa oo Soomaaliland dakhtaradii markii Ingiriisku joogay ahaa ayaa iyada nool oo maanta xayo jooga oo cusbitaal samaysay oo samaysay jaamacad lagu barto oo dhalinyaradii ka soo baxayso dadkii kalaa sameeyey oo loo dadaalo isu daba socda.
xafladan oo kale kale waa shirweynihiinii shanaad saa tiraahdo aad baan ku hambalyeynayaa. Isbedelka hogaamintu ummaddu waa horumar mar kastaba. Imika Afrika wixii dheerkeed ka reeba ama wadamo badan oo carabta ah madaxweyneyaashii dallakooda jannada ka dhigay waxaa baabiiye kursiga isku sii dhejiyeen ayse garan waayeen. Dee Qadaafi iyo Saddam Xuseen ayba garan karnaa wadamadoodu dee isku filaansho waxay gaareen inay ummaddooda gaarsiiyaan dhinac walba. Maantana waxay ku sugan yihiin isla u dhinteen mid walba waa garan karaysaan. Kursiga inay isu haniyeysaan oo maalinba ku habboon oo qoriisudhiib ay noqotaa waa horumar iyo sharaf. Fadlankum waxaa idinka codsanaya qof kasta oo arrin caafimaad ka hadlaya inuu wax uu ka hadlaya aanay noqon wax wax sii yeela oo wax wax sii kaba ay noqoto. Waxaan halkan idinka markhaati kacayaa. Waxaan anigu dhakhtarka weynaa Hargeysa baan iska saaray medical check-up ka maray warqadii fiidkii anigoo tashay baadhkeena ka maray anigoo sita baan tegay Nairobi. Waxaan tegay Nairobi General Hospital oo aada loo yaqaano. Haddaan idin dhaahdo waa jimca waa maalin jimce figar ismuu dhaafin wuxuu soo perfectba dambayntii waxaa halkaasi isna ka hadlay Khadir Ibraahim Maxamed waa guddoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha isna wuxuu ka hadlay shirweynahaasi waxaanu yidhi waxa weeyaan marka qof la dhiso ayuu adeeguna u dhismi karaa. Marka haddii aanu soo koobo waxqabadkii waxyaalihii ugu waaweynaa waxaa kowno ahaa in markii ugu horreysay ay noo suurto gashay inaanu sameyno muqarar ama manhaj lagu tababaro anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka taageera wasaaradda caafimaadka dhinaca caafimaadka muqararkii lagu tababari lahaa qofka shaybaadhistaha ee ku hawlan xirfadda ama mihnadda shaybaad oo aanay hore u jirin. Taasoo ay dhici jirtay in inta badan haddii ama tababar ama wax la siinayo qofka simbali maxaa qofka trainerki wixii uu maskaxdiisa ka hela uu samayn jiray. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.